shabakada warbaahinta shabeel loo kaashanaysa dalada soof ayaa sanadkan wada qabanaya tartan aqooneedkii shabeella looga bartay, kaas oo ay ku wada tartamayaan degmooyinka gobollada banaadir, shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe, waxaana tartanka daadihinaya xeeldheerayaal warbaahin dhexdhexaadinta iyo tartanka xisagelintiisana looga bartay. Waa tartankii rabadaanka, soofa taaba galayso shabeella ay tabihayso ee tartiiba la rabaa tartanka soomka taa kuleeye manaan soo ula qaato oon imaado imaado inaa leega kordaayo waa ogaaye manaan soo ula qaato oon imaado imaado inaa leega kordaayo waa ogaaye. Isdiiwaangelinta degmooyinka waxa ay ka socotaa xarunta dhexe ee shabakada warbaahinta shabeel. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada kala ah eber 5 4 8 8 ama eber 5 3 6 9 4. Radio Shabelle Oshin.